sirweynihii nabadeynta ee ka socday ciilof weyn maalmihii u dambeeyay ayaa maanta si rasmi ah loo gudagalay dhaartii dhinacyada ay dagaaladu ku dhaxmareen deegaanadaasi kulankan oo ay maanta goobjoog ka ahaayeen boqorro salaadiin wax garad ka kala socda labada dhinac iyo orgooyinkii uga yimid nabadeynta gobolada bariga iyo galbeedka Soomaaliland furitaankii sirka hadalladiisa gudoonka kadib waxaa halkaasi ka hadlay boqor cismaan oo maxamuud maxamed buurmadow iyo sultaan cali cumar saala oo ah ismada iyagu hoggaaminaya dhinacyada ay diritu dhexmartay ayaa hadallo ay ku adkeynayaan sida ay ugu diyaarka yihiin nabadgelyo waarta iyo deminta colaadaha sokoye ee ka soo noqnoqday deegaanadaasi halka ka soo jeediyey waxa weeyaan dee annaga culimadii iyo raggan gacanta ku haya hawsha waxa waajibina ka saaray maanta inaynu u dhabar jilcisan aanu inaynu maqallo inaynu haddii allaba leeyahay haddaynu boogaheenni dhayan kari weyne ummadda maanta karaamadeeda iyo miisaankeeda aynu eegno ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu ummadda karaamadeeda dadka igan ardaaga ah ehelka ahay dhibaatadu ka dhacdhacday labadayadaas qayboodba ilaahay inaanu karaamo fool xumi aanay nagaga dhicin ilaahay sawaabkeeda na siiyo ayaanu ilaahay ka baryaynaa waxaa jirta waxaa dadka lagu ilaalin karayaa wixii ay dhigteen oo sidoodii u fula wixii qabyo ka ahaa oo la fuliyo hadday bog dabeer ka cadaanayso ciddii ku geftay halkay noo joogtay hadday noqonayso anigu ardaayada aanu waayeelka ka nahay inaa naloo ku turine ciqaabkeeda nala marsiiyo diyaar baanu nahay waxaanu diyaar u nahay waanu diyaar u nahay inaanu tanaasul qaadano inaanu samir qaadano anigu dee labadan beelood waa dadkayagii markaanu talinaynay aanu isu tagnaana waxba maanu kala ahayn maantana wixii naga xumaaday war bal hortana baara oo bal halkay ka xumaadeen si aan degdeg lahayn waxaa suurtagala haddii aanay dhicin waxaa hee suurtagala haddii aanay dhicin laba nin oo walaala ah oo hooyo wada dhashay laakiin ka soo kala jeeda labada beerood nin walibana beeshoodii ku koray oo ka dhex u dhex yaallo hooyadoodna nooshahay muhiimbaha ka horreeyey waxaase muhiima inay walaala yihiin waxaa dhici doonta ama dhacday haddii ay jirto anigu ma hayo in labadaa walaalaha ahi ay ka qayb qaataan duulimaadka ama iyagiyo caruurtooduba ka qayb qaataan duulimaadka kuna dhintaan bal intaa kaliya qiyaas ilmaabti ka nimi habrowdaa ka nimi seedi ka nimi soddo ka nimi intaba waa soo dhaafnay labadii walaalaha ahaa ee riyanka ka soo wada baxay subxaana allah culimada iyo guurtida ka garnaqaysaa arrinta iyadan idinka hal su-aal humbaan idin weydiinaya oo keliya waana iga aqoon kororsi ee wax kale iga ma aha qodobkan soo jeedinaya aan idin weydiinaya waxa weeye waxaan filayaa lix jeer oo hore ayaanu kitaabka jaamaca ku dhaarannay waxa weeyaan marka le ilaahu de waxaa lagu dhaartay ee cahdiga lagu geliyo kitaabka a qur-aanka ah ayuu ahaa kitaabkii qur-aanka ahaana lixdii jeerba cahdigiisii aanu ku galnay waa la jabiyey maanta oo maalintii toddobaada talow culimo dee ma kitaab cusub oo aanu ku dhaaranno oo isku aaminno ayaa la keeni doonaa garan maayo laakiin jawaabta idinka ayaan idinka sugaya sheekh cabdillaahi barbaraawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee somaliland ee ku sugan shirkaasi ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadallo wacdi ah oo ku saabsan dhaarta iyo sida ay u adag tahay intaasi kadib shirgudoonka shirka iyo ergooyinkuba waxa ay gudagaleen dhaarta xubnihii kala duwanaa ee loogu talagalay in labada dhinac laga dhaariyo waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag waxaan ahayn inaanan kaga shaqayn colaadna aanan shaqo ku lahayn waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane
إننا نحمان كجشغين علادنا علادو دنا نسكا إلى اليوم أحمد مرسل أسكر ستار تي في عرف وين.